bismillahi raxmaan raxiim. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wuxuu maanta aaday magaalada istanbul ee dalkaasi turkiga. halkaasuu u aaday in medical check up ama waxa la yidhaahdo inuu maaragtay caafimaadkiisa guud isa soo jagareeyo ama soo eego xaaladda. muddo kooban ayuuna ku noqnaan doonaa, kadibna wuxuu kusoo noqon doonaa magaalada muqdisho. waa gartay. goormu soo kusoo laabanaya muqdisho? adiga maalmo waxay ku xiran tahay caafimaadka iyo sida uu usoo dhamaado, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan buu usoo laabanayaa. madaxweynuhu maaragtay waxaa kaloo xagga jira familkiisii uu soo booqanayaa. marka intaas unbuu u baxay. wax hadda caafimaad darra ama dhib ama uu madaxweynuhu dareemay ama uu qabay haba yaraatee ma jiraan oo aan dareemi karo. wasaadii qaarkood warar aan runtii xaqiiqo ahayn inay qoreen. madaxweynuhu aada buu u caafimaad qabay, aada buu u ladnaa. habka u baxayna ma ahayn xanuun haye, waxay ahayd bal in uu isa soo eego caafimaadkiisa. waa gartay. marka dareenka keenay inuu baaritaan caafimaad isku sameeyo maxay ahayd? ma xanuun yimidba mise waa taxadar? maya, waa taxadar. muddo sanad iyo bilooyin ayuu madaxweynuhu shaqaynayay, habeenii maalin. hal marna nasashada uusan qaadan. marka hadda bacdama isbedelkii xukuumaddii la sameeyey, xukuumad cusub inay dardar geliso howlii la sugayo, wuxuu u arkay waktiga ugu habboon hadda inay tahay inuu bal isbuucan ka faa'iidaysto. intaas ayaa maaragtay ujeedadiisu ay ahayd. waa gartay. dabcan marka dadka ay soomaalidu ay maqlaan madaxweynihii baaritaan caafimaad baa loo qaaday, waad la socotaa dabcan waxyaaba fara badan baa dadku isweydaarsan karaan. marka maxaad ku dhiilay dadka soomaalida marka la eego xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha? dadka soomaalida waxaan u cadeynaynaa in madaxweynahooda jamhuuriyadda federaalka uu aada iyo aada u caafimaad qabo, aadna u ladan yahay. haba yaraatee aysan jirin wax maaragtay keeni kara concern ama maaragtay tabasho. aada iyo aad buuna u caafimaad qabay. wuxuuna maaragtay u tegay taxadar iyo inuu bal caafimaadkiisa soo eego. wax haba yaraatee kale oo jiray ma jiraan. marka dadka waxaan aada iyo aada uga digaynaa inay wararka aan kutirkutaanka ahayn ay dhegaystaan. waxaanan u ballan qaadaynaa ama u xaqiijinaynaa in madaxweynuhu uu caafimaad qabo. waa gartay. arrin kale haddaan ku weydiiyo taa wax yar ka duwan, waxaa jirta eedeyn aada u kulul oo dowladda iyo madaxweynahaba si gaara uga timid madaxa hay-adaha sirdoonka james claber oo ku eedeeyey dowladda soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay isqabqabsi gudahooda ah iyo hoggaan daciifa oo madaxweynaha uu muujiyey. labada eedood buu soo jeediyey. jawaabtiina dabcan waad aragteen. runtii waan aragnay arrintaas. james claber runtii waxaan leenahay wax xaqiiqo ku dhisan haba yaraatee ma ahayn. arrinta uu sheegayna ma aha mid saxa, ma aha mid aan la qabno. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyana muddadii uu shaqaynayey caalamka oo dhan baa qiray dadaalada la sameeyey iyo inuu ahaa nin hoggaan aada iyo aada maaragtay u adag, islamarkaana isbedelo fara badan dalkii ku dhaliyey. midda kale waxaa iyadana xusid mudan oo shacabka soomaaliyeedna aada uga dharagsan yihiin, cidda qiimeynta ku sameyn karta madaxweyne soomaaliyeed ama hogaamiye soomaaliyeed waa cidda mandate-ka u hayo u shaqeynayo. shacabka soomaaliyeed ayaana maaragtay mudan inay qiimeyn ku sameeyaan madaxweynahooda. dad ajaaniba inay madaxweyne waddan kale qiimeyn ku sameeyaan runtii arrin aada loola fajacay ayay noqotay. ha yeeshee waxaan aaminsannahay in eedeymahaas aysan sax ahayn. midda kale oo ah in isqabqabsi uu jirayna runtii taas waa iyadana mid xaqiiqada ka fog. waa jirtay in ra-iisul wasaarihii hore isbedel maaragtay lagu sameeyey. taasna waxay ahayd mid baarlamaanka iyo processka iyo dimuqraadiyadda u degsan dalka lagu maaragtay mariyey. waxay ahayd mid lagu tijaabiyey hay-adeena maaragtay sharci dejinta ee baarlamaanka inuu yahay mid faragelin shisheeyana aan aqbalaynin, arrimaha jirana ku xallin kara sida dastuurka uu qabo. arrintaasna waxay ahayd in lagu ammaano dowladda iyo madaxdeeda bacdama ay tahay markii ugu horeysay waafaqsan sharciga isbedel loo sameeyey. isbedelkan wuxuu ahaa mid runtii madaxweynuhu uu dareynayay visionkiisa 2016 sidii lagu gaari lahaa. in loo baahnaa dhiig cusub, in loo baahnaa isbedel cusub, in loo baahnaa
in la dardargeliyo howlaha dhiman si 2016 doorashooyin loo gaaro. marka arrimahaas eedeymahaas waxaan qabnaa inaysan ahayn sax ah. waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho iyo koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxaa ka go-naa internetka mobilada laga galo, taasoo daba socotay go-aankii al-shabaab hore uu soo rogtay oo internetka ay ku amartay inay joojiyaan adeegyadaas. arrintii waxay ka dhaqan gashay dhulka dowladdu ay ka taliso iyo weliba dhulka al-shabaab ay joogto labadaba. jawaabtiina maxay tahay? runtii annaga dowladda daana mas-uuliyad gaara naga saaran shacabka soomaaliyeed sida ay u dhaqmaan kooxaha argagixisadana uma dhaqmi karno. inay handadaan maaragtay ganacsatadii, inay maaragtay shacabkii adeegoodii ay ka joojiyaan, runtii waxaasoo dhan waa dareemi kartaa. waxa waaye ficilada argagaxa ee lagu sameynaya shacabka soomaaliyeed. dowladdu mas-uuliyad baa ka saaran shacabkii. arrimahaasna ma doonayo inaan hadda idaacadaha iyo publica uga hadlo, laakiin waxaan shacabka u xaqiijinaynaa in dowladdu gaar ahaan xukuumaddu ay dadaal ku jirto arrintaas ah. isla markaana maaragtay si allaal sidii shacabka adeegyadoodii iyo wax allaal waxay istaahileen u heli lahaayeenna lagu guda jiro lagana shaqaynayo. intaas wax dhaafsiisan oo aan idaacaddii kasii dayn karno hadda ma jirto, laakiin waa fal argagixiso. argagixisadana waa lagu yaqaan inay shacabka cuno qabateeyaan, marka waxa ay uga duwan tahay falalkoodii hore ma jirto. dowladdana maaragtay waa ka go-an tahay si mas-uuliyadi ku jirto inay arrinta tan